أنا يا أدوك واسمن راي مركا بيرتولنا بيرتولنا وصايا على سفر ده إسأجون نجاجون سوى إنه وانو تاجر سنة وانا صوت ويننا ساعات على لقب الهبلة ساعات على لقب الهبلة ساعات على لقب الهبلة وحلو قوان كسوة كسوة بعض سبيرا معارض كاي قلاب أرواك أيار تاجر سنة dadweynaha magaalada burco ayaa isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalada burco dadweynahan ayaa taageersanaa go'aanka ay caawa soo saareen xisbiyada mucaaradka Soomaaliland dadweynahan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay taageersan yihiin go'aankan ay soo saareen xisbiyada mucaaradka intaa kadib ciidamada booliska gobolka Togdheer ayaa rasaas ku adeegsaday dadweynaha u badan dhalinyarada iyagoo ku kala eryay maanta go'aamadii ay soo saareen xisbiyada mucaaradku waa soo dhaweena wan soo dhaweena diyaarna waxaan u nahay caawa laga bilaabo muuse sharciigu maamulaya ma jiro waan u simannahay dalka waan u simannahay madaxweynaha waxa weeyaan maxamed cabdillaahi ciro balyeenaya madaxweyne cabdiraxmaan ciro marka koobaad waxa leeyahay madaxweynihii hore egas muuse biixi cabdi bye bye gobolka Togdheer hadalkii ka soo baxay go'aankii ka soo baxay xisbiyada mucaaradka si weyn waan u taageersanay waana soo dhaweynaynaa saacadda laga bilaabana waxaanu go'aanka soo ka soo baxay xisbiyada mucaaradka ee golaha baarlamaanka ayaan taageersanay muusow anuu muusow adaan kula hadlayaa waxaan toos kuu sheegayaa waa adeer guul ooman baan nahay in badan baan nala hortaagnaa nalama hor istaagi karaya maanta adeer waa la isoo wada gaadhay waxaad garatay soomaa soo sharcigii maa diidin sharci darradan kula ogolay soomaali oo dhan waxaan leeyahay madaxweynaha dalka jamhuuriya soomaaliland cabdiraxmaan cabdillaahi ciro soo dhawow kii hore waxaan leeyahay muuse biixina bye bye gobolka Togdheer waxay ku dhaheen bye bye waxaan leeyahay muuse muusow caawa 14 Febraayo habeen kaa dhacay anaga kugu darnay iminkana waxaan ku leenay aniga iyo adigu waa simanay marka biritoolina waa soo yaacna sida fardahe is eegu nagaagu